shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance oo maanta barbara ku qabatay kulan ballaaran oo bulshada ay ugu bayaaminayso inay ka soo qayb galaan saamiyo ay shirkadaasi bixinayso taasi oo u sahlaysa dadka reer barbara inay qayb ka noqdaan shirkadaasi caymiska ah ee Horn of Africa Insurance. Waxaan ka soo qayb galay kulankaasi ganacsato Sulaadiin Cuqaal iyo dad kale oo aad u tiro badan oo lagu casuumay. Ugu horreyn, Yusuf Abraar oo ah gudoomiyaha guud ee shirkadaasi Horn of Africa Insurance ayaa faahfaahin ka bixisay saamiyada ay shirkadoodu bixinayso iyo qorshayaasha guud ee shirkada Horn of Africa ay ku shaqeyn doonto. Waxa aanu shirkada bilownay, waxa bilaabay shirkadan aniga oo Yusuf Abraar iyo Aadan Xasan Cabdillaahi Caabi oo degaankan kasoo jeeda Barbara oo inankayagiina ah ayaa shirkada bilownay. Annakaana intaasoo dhan soo wadnay. Warka muddada badan ee ay shaqaynaysay ilaa maarka 2018 annaka maamulaynay, annaka shirkada wadnay, annaka maal gelinaynay. Waxaanu ka fikiraynay markaa inaanu dad investors oo waageliya dibadda ka keeno maadaama annakii aan dibadda ka nimidno dee dad fara badan iyo shirkado fara badan oo maarka maal geliya wax leenahay. Aadan Xasanna isagu wuxuu ka shaqeynayay shirkad caymisa. Markaan wadanka nimidna waxaan idhi maxaa ugu fiican ee samayn karnaa dhowr wax baan isla eegna waxaan maadaama labadayaduba garanayno caymis balaynu caymiska samayno taasaan caymiska ku bilownay. Intaanan bilaabin caymiska waxaan isku taraygareeyay inaan shirkado aan ku xidhanno oo adduunka ah horta soo samayno, waayo waxaan shirkadaha u doonaynay. Waxaan u doonaynay waxa weeyaan haddaan gaadhigaaga maaragtay maanta kugu inshuurgareeya $400 sanadkii accident aad gasho shan qof disho subxaanallah, laakiin ay dhibaato aynkaasoo khasaaraha aynkaas yimaadaan anigu waxaa laga rabaa shirkadayadii hadday magtu tahay $30,000 waxaa laga rabaa $150,000 inaan qofkii inaanu bixino magti gaarigii samayno gaarigii kala samayno waxaasoo dhan kharash fara badan baa soo galay. Marka waxaan sidee baynu kharashka u maamulaynaa? Laba siyood baa marka u maamulaynaa. Mid waxa weeye lacagtii dadka laga qaadayo ee dhalaano fiiskii ama premium uu naqaano xagga insuranceka pool baa la gelinayaa, fund baa la gelinayaa. Fundka la geliyey waxaa laga bixinayaa wixii ku yimaada kharash iyo claims ku yimaada. Wixii kasoo hadhana hadduu faa'iido kasoo hadho waxaa loo qaybinayaa oo loo cidnayaa dadkii caymiska galay. Haddii uu khasaare gala waxay weeyaan markaa shirkadu inay Horn of Africa inay kabto khasaaraha kabto. Si aan khasaaraha u kabno waxaanu markaa la galeenno kula heshiis shirkada kale oo adduunka oonu nidhaahno lacagtaanu qaadno bar siino wax ka siino oo annakii insurance la sii siiya waxaa la yidhahda reinsurance baa la yidhahda. Marka insuranceskiiba isa sii reinsure garaynaya. Taasina runtii waxay ahayd wax aad u adag inaanu isaan usoo helay. Waxaan aad noogu adkayna waxa weeye marka la yidhaahdo Soom laba la sheego dadku way baxaan way baxsadaan. Marka mudday naga qaadatay inaan dadka ka dhaadhicino in Somaliland ka duwan tahay oo iyay hantidii noqonaysa iyada waxaa laali qofku doonayay in loo inshuur gareeya ka baqayan u ka lumo wax taasina waanu samayna. Waan ka xumay inaanu projector weyne xalay waxaan mooday inaanu dheel ku haysto projector waxay daadeen ma hayso projector waan soo qaadanay laakiin waxaanu weynay bahalkii lagudintusilaa waxaan oran waxaanu kale nucayminaa hantida maraakibta iyo la soo saaro dayaaradaha iyo gaadiidka dhulka maraya kuwaana waa nucayminaa. Waxaan nucaymin karnaa alaab laga soo qaaday China ilaa Berbera, alaab laga soo qaaday anywhere in America meesha doontaa noqota adduunka. Ganacsada Kayse iyo meyar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha uu caymisku u leeyahay nafta, caafimaadkeeda, hantida, gaadiidka iyo guryaha. Waxaanay ugu baaqeen shacabka reer Berbera inay qayb ka noqdaan saamilayda shirkadaasi si aanay hadhow isu canaanan oo jaaniskaasi aanu u seegin. waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda ay noo timi ee safarka ay noo soo gashay ay noo keentay ee weliba ay noo soo bandhigtay shirkadda quruxda badan leh muddadana laga soo shaqeeyey. Way shirkaduhu markay cusub yihiin iyo markay shaqeeyaan way kala duwan yihiin, iyadoo weliba soo shaqaysay oo muddo 4 sano ku dhow soo shaqaysay in laynoo laynagu casumay oo laynoo soo bandhigay shirkaddan uga mahadnaqaynaa.
anigana mid baa soo martay idinkana maanta idin ka digayo niman aan wada shaqayn jirnay waxaan sheer nala gal Kenya ayaa dhul laga iibsanayay waan xisaabiyo waxa si wallahi Kenya maanta kama bixi karaysaa meeshii laga iibsanay dhulkana way ii sheegeen oo meel dalxiiska ah iyo magaalada ay u dhaxaysaa bay yiraahdeen laakiin dadku ku yaa laga raraya inta uma ka yar walaa wallahi halka ka bixi karimaysaa kadibna muddo ka bacdi baanu nimay lacagna siinaa maahi been lacag baana maahi laakiin shuruudo badan aan ku xiray saddex bilood ka bacdi bay meeshii lacagan aadi ahayn ka heleen kadibna waxaan ogaaday in anigana intayda yar la isoo celiyay iyaguna oo waliba lacagtayda ay macaash dhalisay iyaguna ay lacag aad iyo aad u badan macaasheen dabcan khasaarana wuu iman karaa oo dahagbad maaha laakiin waxaan dhiiri gelinayaa anigu waan ku soo gabagabeynayaa wax isku darsadku aad iyo aad buu faa'iido badan yahay runtii farxad weyn bay noo tahay in aan kala soo qayb galno Holac Africa Insurance xafladeedan daafurka magaalada Barbara annagu dowlad hoos ahaan degmada Barbara maamulkeeda anigoo ku hadlaya magaca maamulka waan soo dhoweynaynaa shirkadaha cusub maadaama mar walba wadankeenu korayana shirkadaha cusub in wax lala qabto oo shaqo abuur ay maaragtay dadkeenni ka helayaan oo dadkeenni ay business kala duwan iyo maalgashi ka helayaan gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdullaahi Soofariste Star TV Berbera Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland